dhawaad 500 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay daadadku saameeyeen ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa maanta hay'adda Al-Rahma Jarati deegaanka Carbiska ee duuleedka degmada Afgooy ugu qaybisay bacyo ay kaga gaashaantaan dhibicda roobka qoraxda iyo bustooyin goobta gargaarka lagu qaybinayo waxaa goobjoog ka ahaa masuuliyiin ka socday hay'adda Al-Rahma xafiiskeeda Muqdisho iyo xubno kale ee gobolka ah dadka maanta deeqdan ka faa'iideystay ayaa midkii qaatay bac iyo bustooyin hay'addu ugu talagashay Al-Rahma Jarati ayaa kamid ah hay'adaha localka ah ee ka shaqeeya u gargaarida dadka danta yar iyo kuwa aafooyinka ay saameeyeen ugu horeen waxaa goobtan ka hadlay qaar kamid ah dadkii maanta ka faa'iideystay deeqdan iyagoona u mahadceliyay hay'adda Al-Rahma Jarati iyo hay'adaha kale ee kala shaqeeya arintan baahan waan haysaa raashin aan u baahanahay barakacnahay waxaan ka biyahan ka soo barakacnay waa baahanahay hanaaga soo gaaro wax kale aan haysana male biyahaas kale biyahaas ka eena wax kale aan haysana male waa baahanahay hanaaga soo gaarsiyo baawa u qabni busta aan dabooleen ma haysana dhaxanaan dishi marka waxa kana tan kan booshkan waxa booshkan waxaan saareen male هذا الحمد لله الشكر الملك لله رب العالمين بع بستان هلني مقود وحاس وكبحني وحنا هايس هذا باها أنا هايس باها لا سنا سو جارو تو دحن وين الدشي راشين الآن دباتنا هايس بستان يبعنهن هاي أدى الرحمة هذا نوك أنتي هذا نواد دبات سنا إن لقى سو جارو علمه يبيه دن وانا جباب أوين وحم الرحمة واي مشان أمان تو حنا صوب بلابت خير نصوب بلابتي خيرك أنت إله أوصي أو زائدي عن جعلنا هاي marka waxaan jecelnahay inaa waxna la soo qabto ciyaalkayna iyo anaga waa isku korbaabuna waa qurfaatsanahay waxaan haysana meesha male ana la qaybi baaqi bus ana la qaybi baahida oo qabteen ka warar baahida marka rafaadka i dandarada na haystamdo bacdaas i bustaas ma dan aragne ku kalna walaalahay aan ka sugeyna ajari hasanaat allah ka sii ayada maanta na soo booqatay oo sharaf tale way mahadsan yihiin ummada meeshan joogto soo oo وساكن تضمان تسوق الجارتين دادت الروبات إيو بيه وبيه سعلي بري ويدقوين وصوب بركعين لبات حق لهي قبان عندي سألوك هاي دمان تنصوب بقوتين بقول كي بقول عن أعمال علينا قانجي إيرفات بعلاقان قري لعان للمايو ميت كم إذا شقارها الرحمة جارت يا يا دنكي سافا فاينك بيهي ديغ دمان تأي قيبين تويينك يبعياش ينوك انتي وانو غايبيني gobolka Shabeelada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed qasatan degmada Afgooy ayaan u qaybinay dad masaakiin ah oo ku soo barakacay daadadkii maaritay wabiga biyaha biyaha wabiga uu soo fatahay iyo daadadkii ayaan bacyaashan maanta meeshan ka muuqday u qaybinay iyo kubertooyin ay ka maaritay ay dhaxanta ay ka hoogtaan marshalters marka arintaas waxaan uga mahadcelinaynaa waxaan uga mahadcelinaynaa Danish emergency relief ayaan uga mahadcelinaynaa marka waxaan leenahay thank you aad ayaad u mahadsantihiin Soomaalidana way gaartay waana siinay insha Allah ugu dambeyn Maxamed Muxdiin oo ah wakiilka hay'adda Al-Rahma ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay deeqda maanta ay qaybiyeen isagoona u mahadceliyay cid walba oo kala shaqeysay arintan and the Al-Rahma charity to contribute or supply for the plastic and materials we thank the donors especially for their DNF emergency relief and with the other organizations such as Al-Rahma charity and and they have submitted us. We have received the materials and we have just supplied. We are just supplying for the IDB camps in Peaceful. And then we always say thank you very much for the materials you have submitted us or sent us for the IDB camps. Those have affected for the floods. Joe, come in diaspora community and Al-Rahma charity. Those have just united to supply for this material. And just on behalf of the special director for Muqdisho area, I say to them, Danif Emergency Relief Fund and Radio Community Diaspora and Al-Rahma Charity to supply in a peaceful way the materials, especially with the IDB camps people live in the Afgooy district region, the special materials such as water, plastic proofs, and the blankets, and
just I say to them thank you very much. Ibrahim Mohamed Mayo television ka yiraadiyaha dalsan deegaanka Carbiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose.